مشرح بروفيسور عبد الرحمن علي متان او كميدا مشرحين تقولا وكيلدا حزبي ودني قبل كسناق وقيب كاها مشرحين دورا او حزبي ودني حفلد وضريد مانت مقالدا عرقابا وقو قبتي ايو قورين باوما نغي تاقير ياشي وحقرت كي وضياشي يددويني كلي مناسبة داسي كسو قيب قلي ايسيق التاقير يي وعنا كشيكي وحيابها وقر شيسان هدي وحلك اللي كو قوليو وحكالو انو مهد نغيا ددوينها الى حالتو كشاقين يي إن halkan la isugu yimaado in xaflad qurux badan i dhacdo waxaan leeyahay jasaakumullahu khayral jasaa hadalka badin maayo mid uu baan kula dardaarmaya dadka musharaxiinta ama gobol han noqdo ama qaran han noqdo ninka isu soo maanta u safaxaytay in uu dalkan Soomaaliland wax ka bedelo oo horumar galiyo waxaan leeyahay ilaahay kula qabto gobolka sanaag gobolka ugu dambeeya Soomaaliland horumar weeye war ninkii u soo baxay oo doonayay inuu wax u qabto waxaan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo laakiin waxaad ogaataa waxaad u soo baxday waxa weeye dadan caafimaad haysan oo tacliin haysan oo biyo macaan haysan oo jid haysan oo dhalinyaradeedii darbiyada taagantay iyagaan la kala gurin sanaag oo dhana haddayn qolada baarlamaanka ordayno qarankiina mas'uuliyad bay naga saaran gobolkan waxay naga saaran mas'uuliyad gaar ah waxaan leeyahay een ceelo uma qodna ciidana uma maqnaa ilaahay waxaan leeyahay xilka aynu soo kacnay ilaahay nagu asturo ilaahay hablaha ku dhimanaya dhig la'aanta iyo hadii ee BDMCH la'aanta ilaahay subxaanahu wa ta'ala ay nagu asturo kuwa haadiska ku dhacaya gawaadhida accidentka ku dhacaysa ee dadkii sharooto ama meel dhiiga lagu joojiyo aan lahayn ceeb mayd ilaa cirigaabo ama cirigaabo ilaa celaf weyn waa wax laga xumaada waxay ogaataan taasayna sugaysa inta oo dhalinyaro ee meesha taagan ee jaamacadda ka soo baxay oo aan meel u ka lahaan lahayn wallaahi taasa rajadoodu inagay nagu xidhan tahay waxaan leeyahay ilaahu nala qabo ilaahu nagu astur ilaahu nagu astur allahu akbar allahu akbar wadani ha noolaado wadani ha noolaado والسلام عليكم.